كلمة العلاية تعال هذا نقفتيدنا هذه سنوين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوتيوب جنالك هادونا سنوى كينغ عايدة هاهي ويلكم باك من فلوحكا عوصانا مشانا ديتا مركوريو سبقتنا سبسكرايب نترتا وقرنو تضبط بخل الله كنا سبسكرايب نترم مان ترقاس ايدي هذا ما سنتين او ماي جاد مقالك انا ما انتوحك المكساب سونا هورتو مقالك حالا اسمي فالعلم بدنا كده لطي اول مستي لا يكون ايشان بقول الى الله بكون وقف او حالا عدو حالا وحفي عند معنا السمير نوكلا او قبلها سحونا او كشي انا وايدين شيء ان شاء الله مركا فيديو فورا ايدين دابا ما حسن اسمي سي ما انت كده عدين ما انت كبودي مستعونت على تاع حول بانا قوينا قد حيان لكن ان شاء الله حنان وحاس مرضى مكسمين دوني ان قصتو امير ايق بتبادي لكن دم على تعال واسي سكون له باشا باشا وانت واسي سكون له على تعال مركا حاروا في العلنتا اذا كان سوق رسون وهيد ان اي غير الجلي قفتنا او كدنسيو انا دهو وحاس مردم اذا كسمينا والله ورد من ديكر وحاس مردم اذا كسمينا بما فعلا ما هنا واخو سمينا لكن سا شلو سميو كل ولي مو سمين دونا كل كوز ادي ادي حنان ونحدي يا امير وسدو كله لكن ما انت واكر الجلين دونا ايغن و فيديو دون على تعال هدا ميشن كو اكينا اي هدا سي ودا على تعال ادهاي اني اذا كاكل امانه كل هلن beerka daday tuntiin beerka daday kutuma hada aday qalisana waday qaleena marka intu badan giftiyal qurux badan ayaa ugu soo gada giftiyashan waxa ayaga caawisay walaashi ayaanita maadaama ay gabadhi isliin oo kale marka giftiyashan almost uu soo gaday boos waxa siray gabadhi maadaama isliin waxa ayay gabadha jiciliin oo kale iyada taqaan dadso marka ayay intaas u soo batay intaana hadiyada ugu doosiin waxa meeshan hal iyo lawo qadii doona dawana nolol ninka ka dambeysal wax walba inay dhacaan oo qortay habki deexo salaa horta aan beer kale aan intaad ma walu arki maxaa waay mali arkan macnaa aan qayb barankii wax yaris la geysto maayo wax ka geysti wax wada dhan adoo ahay haa laakin ma helin haa ma hel ya ma helin ala dhaad wax la soo wanta galay waasmi laakin aan wax yaris la ahay bis aan ku jiro barankii aan ku jiro barankii ma ku koodan oo laakin markii isku dhacay weyn amran faan dad kale oo galay dad qaro falaan dad qoom oo kheliba oo galay انا برك انا سمين واي كيوا موتا عادي واي لكن انا سين نحي وا بس وا بصوحي بيقول اديك سين نحي لها هل انا سان وصل جفتين هدا واحد كبدنا سي سمين لين كبر لكن تعول على تعال انت وكره اللي قلت ديارة تعملنا ديارة على تعال ان شاء الله جفتين وقدوسين دونا the time is now few moments later وقدم بين حناني امير واخوانا نهرتو وهذه كره اللي قلنا ان شاء الله واحد سمي kowsad qaar furuxa bakhladay waarke laakiin ana waxa inay inaga maxalla naga dhaxayso oo kale laakiin xanaa horta sawir amir horta beer kashin la ka tubay horta xanaana horta waa dhownahay asxaabta caada meel kasta dunka ka joogtay xanaan maxaa leedahay walaa horta shan saaf safiican oo noogu naxsaday zaa'id horta xanaan markuu ugu horeeyay sabraan kulu sameeyay bismillaah runa umalays walaa amsi way xanaan dib ma ana ka araya ayu hale ana ka ara wa hada ana horta ka raayay adiga dhaxaysa wareeg dhaxaysa wareeg dhaxaysa wa joogay hada hada noo dhaaw qad biir ruula galena keena wasacne jid maqaatin wasacne rutna laal gilibdo hadii xanaan qaad aan wa qaad laakiin wasacne wa ka arsana ah ilaaho ilaaho sarta ka soo wareego to wa laga arsanaha hata hata ma aragta dab hada hata uu sheega ka ari hada والله بالله ترى مير الى وصول انا الله ما عايزه ما عايزه الى كم تيجي اخر ستين الى كم تيجي اخر ستين كم تيجي على زي اخر عينين جبت يلا جبت يس على قرتي يا ها مع ابر على ما بجبت سنه كانت تدس تون فور لو جرى على ما جرت لا لا جرت ما دام اصحابتي سوتدين انا جبت يرا لنا بخيو ان انا بخينا لكن توكدي انا داي اسمي انا واروا وار لا ان غيرسي وكل وكل طحي وقتي هذا وقتي هذا لا انا مديدني على تعال قفتيدن وايد سينا ان كو حسدا او قله ما دام برانكي تا او قله وحو دعايد وا لكن قالا لك دنبينه محل اي قله تا او قله لكن دمل على تعال هذا قفتيدن هذه سنه ويد a few moments later وايد كنت لقله على تعال قفتي ايد كنت لقله مد كان سو قفتيغان waxay diga ayaanito ayaanito waxa soo doortay okay hey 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 ayaanito waxa soo doortay maxalla waxa walba ida soo
waxaas la fogaan marka aad aaynid maadaama ay gabar yahay oo kale laakiin waxa ayaa badan ayay jecel yihiin oo kale ma ayaa badan ayay keelan oo kale is aaynid aan meesh buu xadii aaynid wax soo qaado hadaba waxa maxaa la aaynid aan imi aaynid la yeedi kartay hayeebo marka holmsan waa aragteen hadda heshiis aan almaano heshiis heshiis waa kulnaan la kwa ka arseen ala ana maras raal wana bisay ee maalinta iska suuq ما أنت هذا هلاك رال وانه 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 ولا وانه ما يرال وانه ولا وانه وكاقبنا ولا إيك تاس حالة موقتة حالة هذا كومنت اللي بسخرك أرسل ها ولا هذا ولا هاجو إلى يدك وآت مص أنا ولا اللي بدي واحد أوكر شيء كنا مص أنا halka halka ku jira dishe halka ha halka real green ina xaadano oo aad maalintaas ee way isuuli aday garsnaasin way isuuli aad biirdiga giftigeen waa qaadanay arsigana mara ilood oo filheen ina ka arsayna oo ka sabir inuu taagan li xamilo mikrofoonka ma isaan aanu maqlo codka ah ka garay codka oo maqal mikrofoonka gacan ka geysiyo saasoo waxooda dhageysanaana ilaa dadkiil mikrofoonka saaray dad isku sheegay may may haye aniga raala kanay man ka arsadeen haye madda balan waa balan balan ma noorid burta haye raala guys waa arkoosin aniga horta ruulka waa qaatay aniga calaa taal aniga ala kul xal ka qaadin bas alaac ku dhaaf ala almaan ee waxa adoot waxa cabsano yaa adoot inaa maxalla may haa hadda ma la joogo hadda raali gelin waa qaadani ma ka arsadeeno waa kas samaano That's right. Ah, mudda ugu daran joke. Joke aanan waaga saada. Amir toqalad waaqala laakiin buura ku kiriso. Way ugu dambeen waa aragtay in maano girifkiin waa idisiye waan idin raali geliyay calaatiha laakiin hadda dhahdeen ma hadda wax u qal. Ma socanay mise wa joke siri? Wa joke siri. Ma soconay isma? Okay. Prank sami shaamayti ay ma duha waa hooyo ugu qabsato kale inay dhaado qal xanaan maxaas ugu sameeyay goos hadda wax sameeyay xataa wax fiican inaa sameeyay adoo kale laakiin taas naxtin way dhaad hooyo hadda uu sheegay adoo kale video sameeyay wallahi ko marka video si furay waxaan jugtay u dhacdo marka prank waa aado haa markaas naxtaru noo malaynay runo fursa muliga aan ku sameeyay adana ma arkin oo kale marka laakiin dhimaal calaay taa wadi kareel gelinaa mar labaad mar saddexaad mar afraad prank dhig iyo waxaas markaa ma sameeyin doon wax horta caafimaad ku saabsan hanuun waa qof caafimaad ka leejid meel kaaga dambeey male caafimaad sheekada maado qof walba ku aamina marka calaay taa maruna muqalka ku sii dheeraado ee ugu dambeeyay waa raal gelin idinkana iyo raal gelintan dan kuma tagi la ku soo raal gelin shalay wax dhayn oo qal xanaan shal wala jirna laakiin maanta ceeda la jirna ha laba tiima loo qalbax hadda marka sababta noqdo laga kulli aan sababta ugu kalifta waxa waa in aa marka sbinka waa in instagramka intay qabteen ee babiyeen sababta suu xanaama ku babisay iga ku biyaane adina ku jirta an mu ku jirta ha way ma habi ku ay maad muqta habi ku ay maad waxe dhaado kale ya gada ya gada ya gada wa islo game bin ay cudays wa islo dadada intay u jabo yimbo an sabta sayu kulftina sabay oo kala dadayno kala labadu ku soo sameey laakiin wada doono ku sameey waana raal gali ya meeshan maasha antaan ugu ekaato ha xaalada aad dijino dhameen dir gaas ma istin waxaan oo balana muqalkan muqalkan insha Allah sidaasiyo nabad gali bye bye